munaasabadan oo ahayd bisii heer sare ah loo soo gaasimay isla markaana lagu taageerayay musharax liban golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Fardoos Maxamed Mire ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Madasha ay munaasabadda ka qabsoontay waxa soo martiyay dadweynaha aad u tira badan oo isugu jira dhalinyaro haween wax garad culimo ah diin iyo qaybaha kale ee bulshada intii ay munaasabadda socotay ayaa waxa madasha hadallo kooban ka jeediyay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka iyo dhalinyarada madasha haadiray iyaguna tilmaamay inay soo dhaweynayaan murashax liban golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Fardoos Maxamed Mire Fardoos Maxamed Mire oo u taagan golaha shacabka ee liban golaha shacabka u taagan ah libanka ee waxayna ay mudan tahay ama ay gabdhuhu mudan yihiin sanadka maanta rag wax badan baan looga arkay dagaalkii qoriga ayay baarlamaankan la yimaadeen marka haddii waxaan oran lahaaba gabdhaha laga wada dhigo waayo gabdhuhu way ka naxariis badan yihiin ragga amar sharaf ka soo qaybshay xafladda soo dhaweynta nana Fardoosa Maxamed Mire oo baaqayna uu yahay mid lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo xildhibaanka taagan golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaan intaa ku darayaa waan uga hambalyeynayaa aan lagu hambalyeynayo Marwo Fardoos Maxamed Mire waan taageereynaa waan soo dhaweynaynaa hadaan nahay beesha rubahantay ee degan ama ku nool gobolka Banaadir waa halkan la isugu yimid waan taageero u nahay Fardoos Maxamed Mire oo u taagan xildhibaanimada aqalka sare ee golaha aqalka shacabka federaalka Soomaaliya waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa gabadha xildhibaanada in Ilaahay ku guuleeyana waa u rajaynaynaa hadii sanadahan iyo ayaamahan aanu anagu kulli meel badan wax ka eegayna aad bay gabdhuhu uga wax tar badan yihiin ragga waliba annaga khaasan qoliyaha ayaga ay gabadhu ka soo jeedo raggii nagu matalayay muddooyinka dambe aad buu leedahay laba gabdhood baan noo jooga labaduba wax ka qiimo badnaayeen kuwa kale Fardoos waan soo dhaweynaynaa waa gabadhayadii waxaan urnaa haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa taageersanay waan soo dhaweynaynaa waan hambalyeynaynaa hambalyo wanaagsan ayaan Ilaahay u rajaynaynaa xildhibaanadayada si inay soo baxdo oo wax noo qabato sool iyo sanaag iyo cayn gabdhaha ka soo jeeda ee maamooyinka ayaan aad u taageersanaynaa hambal iyo soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad xildhibaanada inshaalla ku khayr baan ku rajaynaynaa inshaalla halkan waxaan ka taageereynaa xildhibaanadayada cusub sanad walba 4 sano ka bacdiba xildhibaan cusub baa yimaada marka maanta waxaan u hambalyeynaynaa u sacabtumaynaa Fardoos baan u hambalyeynaynaa waanu ku rabnaa waanu doonaynaa soo dhawaan waan leenahay xildhibaanadii hore gabdha magac leh ku jira beeshayada oo magac leh marka Fardoos waxaan rajaynaynaa kuwa magac leh inay raacdo marka soo dhawaa hambalyo waxaan halkan u nimid taageerada Fardoos Maxamed Mire oo loo yaqaan Fardoos Dhagdheer waan u taageereynaa waanu soo dhaweynaynaa waanu ku faraxsanahay waanu maxaan ku dhahdaa gabadhnimana waan ku taageereynaa maxaan ku dhahdaa degan ahaan waan ku taageereynaa waanu u baahanahay inay gabdhuhu maartay soo galaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan si ay nooga caawiyaan qowntada dumarku ay meel ugu yeeshaan dumarku uga dhex muuqdaan bulshada iyo dawladda federaalka Soomaaliyaba marka waan ku soo dhaweynaynaa Fardoos Maxamed Mire waan aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa waxaan taageersanahay walaashay Fardoos Maxamed Mire waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay kursiga ku guuleeyo waxaanuna taageersanahay waxaanuna aaminsanahay inay wax qaban doonto Ilaahay idankiisa waanu ugu ducaynaynaa hadaanu nahay gabdhaha beesha dulbahante salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gabagabadii munaasabadan waxaa soo afmeeray Caaqil Axmed Diriye oo ka mid ah bahda dhaqanka Soomaaliyeed waxana uu soo dhaweeyay murashax liban golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Fardoos Maxamed Mire isagoona ugu baaqay ergada codaynaysa inay u doortaan inay ka mid noqoto xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waa mahad Ilaahay adeen maanta halkaas ugu nimid xafladan aan ku soo dhaweynayno Fardoos Maxamed Mire oo xildhibaanka u sharaxan anigu kuma aqaan laakiin waxaan kugu soo dhaweynayaa hanka ay ku dooratay inay noqoto xildhibaan baan kugu soo dhaweynayaa
aad iyo aadna waa ku soo dhaweynaynaa in lagu doortana waa aad baan u aaminsanahay waana ku ducaynaa waxaana ilaahay kugu guuleeyo taa waxa qabata ee raggii hore dhaanta allah ka dhow waana ku leenahay bashbashay barwaaqa ka qaad xilka ilaahay ha ku dhiibo waa kugu xiltaro oo ilaahay isoo kugu hawlin baan ku leenahay firdaws maxamed mire waxaanu leenahay ha la doorto ha la doorto hanka ay doortay ha lagu doorto dhulbahaanta ha doorto deegaanku ha doorto ummad doonana ha doorato waa ku soo dhaweynaa firdaws asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaad maxamed salaad subaxdi somaliya tv muqdisho abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus